እሳቸው እንደገለጹት እኔም ሆንኩኝ እኔ መመራው ወታደር አንድም ቀን ውጭ ሀገር ነው ያለነው የሰው ሀገር ነው ያለነው ብለን አስበን አናቅም። ሀገራችን እንዳለን ቤተሰቦቻችን ጋር እንዳለን አስበን ነው እስካሁን እየሰራን ያለነውና በዚህም ውጤታማ ሆነናል። waxaanu soo wada ognahay nasiib darro xilligii labada dawladeed ay maaragtaas xurguf dhexmaray ummadii bannaanka soo istaagtay anigu lagu daro goday gedo gobolka gedo ciidamada Itoobiya meelaha ay ka hawlgalaan oo dhan waa maaragtaas ummadii cadaysay ahayd idinkoo noo dhintay iigiina noo qubay oo intaas dartaayo oo dhib u soo maray oo anaga noo adeegay inaan la idin abaal marno abaalkayga aan garab marino ma noqonaysa dadkii Ilaahay cadaystay ee dhabta sheegay baad ahayd anoo marati ቀደም እሳቸው እንደገለጹት እኔም ሆንኩኝ እኔ መመራው ወታደር አንድም ቀን ውጭ ሀገር ነው ያለነው የሰው ሀገር ነው ያለነው ብለን አስበን አናቅም። ሀገራችን እንዳለን ቤተሰቦቻችን ጋር እንዳለን አስበን ነው እስካሁን እየሰራን ያለነውና በዚህም ውጤታማ ሆነናል። ለማንቲ ሲዲያት ሶ ሸክተል አንዱ hal maalin aad ma fikrin inaan wadan shisheeye joogo sidaas soo sheegay dhammaan ciidamada meeshan jooginay inay wadankooda joogaan walaalahooda joogaan oo kala ay dareensan yihiin isuma aragno dad maaragtaas meel shisheeye joogo በቆይታዬም ስለ ኢትዮጵያ ሰራዊት ስለፈጸመው ገድል ስለዚህ ህዝብ ስላደረገው አስተዋጽኦ ስለከፈለው መስዋዕትነት አፋቸውን ሞልቶ አፉን ሞልቶ የሚናገረው ይሄ ህዝብ ነው ያየሁት። ይሄ ለኛ ሁሉ ጊዜም የሞራል ስንቅ ሆነናል። waxaan ka maqraatay furaya u joogay maaragtaas abaalkii ay ciidamada Itoobiya ummadan u soo galeen ummadda aan qaylimin ee maaragtaas cadaysatay ee banaanka iskanta ee mar walba maaragtaas ugu garab taagan abaalgudkaygiina maaragtaas ayagii oo ilaa hadda ugu garab siinaya maadaama uu soo adeegana aad baan ugu faraxsanaa adeegayga aan soo bixiyay በነበረው በሁለታቱ መንግስታት በተፈጠረ አለመግባባትም አንዳንዶች ያልሆነ ስያሜ ሲሰጡን ያልሆነ ስም ሲሰጡን የህዝብ የሳውዝ ዌስት ህዝብ እኔ በተሰማራሁበት ቀጠና ጌዶንም ጨምሮ የኢትዮጵያን ውለታ አንረሳም። እናንተ ህይወትን የሰጣችሁት አጥንታችሁን የከሰከሳችሁት ምን ጊዜም ቢሆን ውለታችሁን አንረሳም አይዟችሁ በርቱ ነው ስትሉን የነበረው። ለዚህም እጅግ በጣም ትልቅ ክብር አለኝ። በድጋሜ ማመስገን ፈልጋለሁ። waxaanu soo wada ognahay nasiib darro xilligii labada dawladeed ay maaragtaas xurguf dhexmaray ummadii bannaanka soo istaagtay anigu lagu daro goday gedo gobolka gedo ciidamada Itoobiya meelaha ay ka hawlgalaan oo dhan waa maaragtaas ummadii cadaysay ahayd idinkoo noo dhintay iigiina noo qubay oo intaas dartaayo oo dhib u soo maray oo anaga noo adeegay inaan la idin abaal marno abaalkayga aan garab marino ma noqonaysa dadkii Ilaahay cadaystay ee dhabta sheegay baad ahayd anoo marati ዛሬ ያው እኔ እየሸኛችሁኝ ነው ብዬ አላምንም። እናመሰግናለን ነው ያላችሁኝ ያላችሁት ቦታ ነው እየቀየርኩ ያለሁት። ሴክተር አዛዥ ነበርኩኝ ለ3 አመት የሚሆን አሁን ጀነራል ተኩሉ መጥተዋል። ሴክተር አዛዥ ከመሆኔ በፊትም እዚህ ሀገር ላይ ግዳጅ ሲፈጽም ነበር። እኔ መመራቸው ወታደሮች አሉ ዋጅድ አሉ ሁዱር ነበሩ ባይደዋ ሁሉም ቦታዎች ላይ አሉ 16 17 አመት የኖረው ሻምበል ነጋን የመራው ወታደር ነው። እዚህ መመጣ ነበር በፊት። ስለዚህ ቦታ ነው የቀየርኩት። ነገ ጧትም እመጣለሁ እዚህ እና ዛሬ በዚህ በደመቀ መንገድ ለኔ እናመሰግናለን ስትሉ ለአጠቃላይ ለኢትዮጵያ ወታደር ለፈጸመው ገድል ለልጆቻችሁ የምስጋና ቀን ነው ያደረጋችሁትና እጅግ በጣም በቃላት ከምገልጸው በላይ ደስ ብሎኛልና አመሰግናለሁ። maanta sawiirtiintan aniga laga sameeyay hadana soo dhaweyntan loo sameeyo tarnaadka oo kaliya maahin aniga maanta wax madarataas aad baan u dhiiranahay xamaasadayda kacsan waxaan oran karaa ma jirto
anigu hadda aad u badbedelanayaa mooyaane hadda horna Soomaaliya waan ka soo hawlgeli jiray anoo Ethiopian ciidanka Ethiopia ku shaqeynay ee Soomaaliya hadda 3 sano muddo 3 sano ku dhawaad ayaan ku joogay ciidamadayda jooga caadiga ee aan ciidamada hawlgalka ka mid ahayn sida xubto iyo waajib ciidamada jooga qaybtiisa iyo hoostaga markaan dhinaca loo dhigno ciidamada waliba gaarka waliba ee gawaaway marka aan meeshaydii ku laabtana hawshaydii adeegii loo filinayay amnisugustii soo ummadda loo hayay meeshii baan ka sii adkaynaya haddana idinkama maqnaanaye anigoo niyadan idinku haynaya xitaa inaan idimaadno ciidamadayda meelaha maadaama ay joogaan inaan mar walba idin garab taaganahay ayaan tusi doonaa ficil ahaan baan idinkula tusi doonaa